waxa magaalada la saanood ee xarunta gobolka Sool soo gaaray wafdi ballaaran oo hoggaaminayo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdulqaadir Iimaan Warsame oo weheliyay gudoomiye ku xigeenkiisa. Waxaan warbaahinta kula hadlay hoteelka Casuura ee magaalada la saanood, halkaas uu ka sheegay in 29-ka bishan ee hawlaha kaal qaadashada ay ka bilaabin doonaan gudahaanba gobolka Sool, isagoo sheegay muddo 22 cisha inay socon doonto hawlaha, uguna baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood inay qaataan kaarka cod bixinta doorashooyinka fudud ee nagu soo haya. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan. Waa gudoomiye komishanka iyo gudoomiye ku-xigeenka komishanka oo u socda safarka aban oo diyaar garowa loo diyaarinayo gobolka Sool sidii kaararka loo qaadan lahaa. Waxaanu nimid shalay subaxdii hore, xalay waan u hooyanay, waxaanu la kulannay guddiga nabadgelyada ee gobolka annagoo gaarsiinay fariin ah in komishankii doorashooyin komisha 29-keeda imanayaan shaqadiina bilaabayaan shaqada kaarka qaadashada oo socon doonto isku duuduub 22 cisho 7 maalmood oo Laascaanood ah iyo 5 maalmood oo dibadda ah. Marka intaasu 5 maalmood iyo 7 maalmood soo dhamaadaan, waxaa ku xigi doona 14 cisho oo la dhigi doono degmada Laascaanood lagu soo ururin doono. Taasuna waxay noqonaysaa 12-ka cisho isku duuduub noqonaysa. Waxaan faraynaa uun maxay muwaadiniinta degan gobolka inay u diyaar garoobaan. Waa kuwii marka horeba si wanaagsan isu diiwaangeliyey, diiwaangelintii shahaadooyinkii baad haysataan, waraaqaanu siinay baad haysataan, inaad u diyaar garowdaan inaad kaarkiina qaadataan oo intii aad isdiiwaangelisay yaanay kaararkaasu nagu soo noqon. Sifo sharciya u qaata qof kastaafsanaya ama horow siinay, wax sharci daraal ka iman maayo. Qof kastoo sharci u la kaarku waa lama ogola in waraaqa la urursado oo ma dhow loo yimaado goobta oo la yidhaahdo waraaqahan aanu haynaayna waa sii 10 nin weeyaan abada faamiligeygii oo dhan waa kana kee. Waa sharci daro taasu lama ogola qof aan qofkii hore lahaa ahayn in loo qaado kaarka. Waa sharci daro taasuna sharcigana aynu ilaalino kaarkana qaadano olole xisbiyeysan ama reeraysan inama jirayo, ma ogolin orano maan ogolayn. Imakana ka ogolaan wayna xisbiyada iyo dadweynuhu waa inay ololar beelaysan ama xisbiyeysan ku soo baxaan. Ololeheenu maanta wax weeyaan kaarka in kaarka la qaato. Shaqaalihii baan ku qoreynaa, shaqaalahaanu waan ku qoreyno, shaqaalihii hore noo shaqeeyey aad bay ugu mahadsanaayeen. Jaamacadda waan u mahadnaqaynaa, madaxda gobolka waan u mahadnaqaynaa, dadweynaha gobolka degan sida berigii hore noo soo dhoweeyeen aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Haddana waxaanu jecelnahay sidii iyo si ka daran in loo soo dhoweeyo annagu ummaddaanu dhexu nahay. Waxaanu nahay maxayde maxaakiim baanu nahay, garsoorayaal baanu dhiinahay, qofna ma raacsan. Walaa ka Hargeysa jooga, walaa ka Laascaanood jooga, walaa ka Burco jooga, walaa ka Ceyrigaabo jooga, dhex baanu dhiinahay. Si siman baan idinku shaqeynaa oo lillaahiya waanu u dhaaranay inaan si siman idinku shaqeyno, kaararka idinku qaybano, doorashadana si cadaalad ah oo maxayde qarsoornimo ah aanu idinku qarsoorno. Kii Ilaahay u qorayna meesha yimaado sidaasna aanu ku wada shaqeyno. Haddii aan idinala shaqeyn, waanan garbaana qaban oo aanan hareerahayga taagnaanna ma shaqeyn karayno. Waxaanu idinka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaad sidii horebaad noola shaqeyseen aad garabkayga taagnaataan. Gobolka waanu salaamaynaa dadweynaha degan, madaxdiisa, wajihiisa, culimaadiinkiisa, dumarkiisa, caruurtiisa, dhalinyaradiisa, mutacalimiintiisa. Waxaanu kaloo salaamaynaa qoladiina saxaafadda ee aad iyo goor heegalka u ahayna warkayga aad u gudbisaa dadweynaha iyo dibaddaba si loola socdo si qurux badan shaqadaynu wadno oo ay noqoto shaqa dadko dhan u furan. Waana sikaanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
وبرخد عمر أحمد وربانتا قرن كتشمريد السومالي لان لا سعانوت